بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عويسون أكسن دقل سيال كون سودة وادة برامشكي عاوية دلجر وهبين ثلاثة بحيسو أربعنا إسوق ليسو تاريخ ونوايقو بيغان تهي فضبية طبان كبديش الشنات سنة دخلبقون لبعطاني اللبو برامشكي وعاوة قال قاييني كيمان دونه إسلام أركانانيكو عبدنا سرچيكي يايدين سوچيدين دونات ومقلي دون تاوو حاكم دا فينا حسن الشيخ محمود إيه مدحوين محمد عبد الله فرماج أو كلانجار أو كل شيء في الصومالية ثلاث كعيرن كبوريس الصوماليات ووالدين تذكورجي عرور لنتي وزير كوزارة ورفافين تحكومة فدرال الصومالية أوهل وضينا دور بهن تقرن كأجمعه عدي دور كأيك قاتين دور شدة يسقوا وهم بليه أدري مدحوينها عزو شعب فقال قايم حكي رادين دبو دور شدة حسن الشيخ محمود شريط الصوماليات إكلام بس أو همبلية أدري مدحينها لدورتي إيه حسن شيخ قار كم إذا لليرادة وحبو برات ذلك دبديس أو إيجو نحصير لم إذا همبلية أدري مدحينها عصوب إيه الصومالية خطب بداس إيه خطب بكلايان ساحب يالذين هيا مقعي هو تشيكي دل جرد القعية ينكسرنا يدمان حرمها دل جرد الصومالية يديك اندقي سني ساني يدعادا أنبه وذاك تنعي سيد الصومالي أمريكان راديو كي اللوي من جد من 0.7 FM دل قاسم ريكان كالراديو جريمن أو دقمد جريمن الراديو حرفو أو دقمد حرفه يالذي هن براه بلشاد سيد اللايف فيسبوك يوتيوب تويتر أبك دل جري يستريب لف وعالم قبل من نيرد دقي سني سانة وامرك لأيه عاوية دل جر شركة عالمية اسمت الوحا أي مركز تاكوهاي سا أدقي عصرية انترنت حواري سواد وصريو إيو هذا القيمة شبان أدقى انترنت كا قراع بقول يلابو كدبنا الدورو نوع حرمو إيا دوبها انتعي سيدا مالين لي كرشوو 0.2 أو كوهادا أفر يلاباتن ساعدو تلفون كهذا كرشوو شن يلاباتن سنتي أو هل شن بقول أو انبيو انترنت كونا هذا أفر يلاباتن ساع سبلاشا كرشوو كونتون سنتي أو هل لباتشي بيو انترنت كونا هذا أفر يلاباتن ساع سبلاشا كرشوو هل دولار أو هل سدح تي بيو انترنت كونا هذا أفر يلاباتن ساع عدو تلفون بلاشا كرشوو لبا دولار أو هل لح تي بي كونا هذا أفر يلاباتن ساع عدو سبلاشا كرشوو سدح دولار أو هل سدح تي بيو انترنت كونا هذا أفر يلاباتن ساع عدو سبلاشا تلفون كذا كرشوو شن دولار أو هل لباتن تي بي كونا هذا أفر يلاباتن ساع عدو سبلاشا كرشوو تمن دولار أو هل صدن تي بي كونا هذا الأفر يلاباتن ساع عدو سبلاشا حرمتنا مال لها أوردن وحكور رأس نفر يلاباتن ساع عدو أو هذا الأ أو بلاشا وهكذا أنكو بالله سيدا آت كو مقليسين بخضبا دينيه وحا حالون تمدحتو يدا مقالة مقدشو كسو لما دي كلون أيشين مدحوينها عسوب إيه سوماليا حسن شيخ محمود إيه مدحوينها حفيسك بني إيه محمد عبد الله فرماجو سيدا وربحين تان مقدشو إنو قصو دري وريه إن عبد الرحمن وبري مدحوينها حفيسك جوغي جمهورية دا فيدرال كاي سومال إيه محمد عبد الله فرماجو إيه كلون بوغشي سلان وحاو مدحتو إذا قران كاكولاقاتي مدحوينها حسن شيخ محمود عوشان إيه توانكي بشي ميلو دورتي مدحوينها الطبناد إيه جمهورية دا فيدرال كاي سوماليا كلون كالوضا dhinacay wada qaateen ayaa waxay iska xuguraysteen xaaladda guud ee dalka sidii wada jir loogu sii hanbaqaad ilaa geeddi-socodka dowladnimada Soomaaliya iyo dardargelinta dadaalladii horumarineed ee dalka ka socday shantii sano ee la soo dhaafay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa markale u hanbaliyay xasan sheekh maxamuud oo ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya isla markaana noqday madaxweynihii tobnaad isagoona alla ugu bariyay inuu fudeeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay wuxuuna shacabka Soomaaliyeed oo ka codsaday in si buuxda ay ula shaqeeyaan dawladda cusub ee Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabay gudiga qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha oo hoggaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciise isagoo faray in si degdeg ah ay u diyaariyaan munaasabada xilwareejinta oo maalmaha soo socda ka dhici doonta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashid maanta oo ay taariikhdu tahay 17ka bisha May sanadka 2022 waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeynba waxay labada madaxweyne isku xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeena. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambalyeeyay walaalkiis
مدحوين حسن الشيخ محمود حلك لودور تي مدحوينها تبنادي جمهورية فدرال كاية سوماليا إساقو ألاو قبريي إنو أفضد أيو مسؤولية دان عروس وحا مدحوين فرماتو سيدو كلي شعب كا سوماليا دو كعود صدي إن أي سبو إحدا أرشقيان دولد عصب دانكيسا مدحوين حسن الشيخ محمود أي أقام هاد عليي مدحوين فرماتو دادا لدي هرومارينيد وقليي دالكا إيضادكا مددي وحافيسكا جوغي مدحوين فرماتو أي مقعابي قدي قبانقابي نيسا مناسبة دا حلوريتشنتا قدي قاس ومدحكي هاي أقاسمها قود مدحتوية دا دكتور محمد عبد الله عيسى وحنا ومدحوين هو فري إنا يسيد أخصاء مناسبة داس ودياريان مدحتو يدا غرانكا أيا دنكا كلي أقود دونتي مدحوينها عصب إلا دورتي جمهورية دا فدرالكا سوماليا مداني حسن الشيخ محمود دنبالو همبالياء وكو آدن قوشا وكاقاري دور شدي شاني طبانكي بشان كو قبصونتي عاصمت دا دلكينا إيا مقدشو دنبالو دا دلالكا عنوالالها النهاي إيو كو آن صاحبه دا النهاي waxay ku saleysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay kaas oo ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi waad mahadsantihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa horyeela howlo farbadan oo ay ka mid yihiin soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee yelato Soomaaliya oo ka samata bixiya dhibaatooyin kala duwan xilligan ay wajahayso umada Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Waabir warbaahinta Daljir mahadsanid Waabir iska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waalidintooda ku wareejiyay caruur runtay in muddo ah oo ay gacanta ku haysay hay'adda SYDS oo kaashanaysa waaxda ka hortaga dambiyada haweenka iyo caruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta markaasii la hadlayay ayaa sheegay in ay waalidintooda ilaaliyaan caruurtooda isla markaana ilmihii luma la keeno taliska qaybta booliska Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed maanta oo taariikhdu tahay 17ka bishaan 2022 waxa hoggaanka baarista dambiyada qaybtiisa waaxda la dagaalanka tacdiida ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ay si ku jirto wadaniyad ugu wareejiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo caruurtooda horay uga soo dhuntay ka maqnayd oo ay gacanta ku dhigeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ugu wareejiyeen dib u mideeyeen qoysaskooda ilaa iyo saddex caruur ah oo magaalada Muqdisho ku maqneed muddo eheladooda ay la aayeen balse taliska booliska Soomaaliyeed gaar ahaan waaxda tacdiyada haweenka taliyahooda oo maanta ku wareejiyay ehelkooda saddexda caruurta ah ayadoo oo loo maray qaab ay ku jirto ka taxadirid wanaajin iyo xafidaad caruurta Soomaaliyeed oo horay u dhunsaneed balse gacanta ku hayay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed muddana ay gacanta ku hayeen kadib markii ay geliyeen raadin iyo baafin ehelkooda si dib loo mideeyo waxa kamid ah caruurtaas Maxamed Ali Farax oo ku 18 sano jira iyo Mus'ab Maxamed Xasan oo 17 sano jira asagana iyo Maxamed Cabdullaahi Awil oo 7 sano jira kuwaas oo horay ugu maqnaa ehelkooda maanta dib u la midoway kadib markii ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka shaqeeyay dib u mideynta qoyskaas oo wax badan u tartay familkii ay ka maqnaayeen caruurtaas taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan guud ahaan dalkaba haddii ay caruur ka lunto goob kasto aad joogto fadlan wargeli xarunta booliska ay kuugu dhow haddii aad aragto caruur baadi aan fadlan ku soo wargeli xarunta booliska kuugu dhow si ehelkooda loogu baadi goob maadaama ay aad u tabayaan waxaan rabaa in halkan ugu mahadceliyo hay'adda SWDC hay'addaas oo taliska booliska Soomaaliyeed ka saaciday in caruurtan la xifdiyo la xanaaneeyo inta ay muddaday waalidkoodi ka maqnaayeen oo ay u qabteen xanaaneyn intii ay waalidkooda ka heli jireen in lamida
واحد التعديه ده كدنك هوينك يا عرورته هوجانك دي واي حكمته لو حدق له تلسا افت دون يو هيدا هيداس او اسكا كاشدي حفيدات عرورتاس مدتي اي غانتود كو هاين وحان ربا ان هلكان اوغما هاد عليو واحد التعديه ده كدنك هوينك يا عرورته بوليسك الصوماليات iyo taliyahooda laba xidigta talisa abtidoon iyo hay'adda SWDC oo ayadana ka caawisay haweenkaas iyo caruurtaas in dib loo mideeyo lana xafido intii ay waalidkooda laga helaayo marka waxa idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed goob kasto ay joogan hadii aad aragto caruur baadiya fadlan ku hagaaji xarunta booliska kugu dhaw hadii ay caruurtaasi aad ka maqan yihiin fadlan tag xarunta booliska kugu dhaw si loo baadi goob caruurta maqan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan goob kasto aad joogan hadii ubad ka lumo fadlan tag xarunta booliska kugu dhaw hadii aad heesho ubad baadi aan fadlan geey xarunta booliska kugu dhaw waa sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu heli karo waalidintaas caruurta kala maqan si loo mideeyo qoysaskaas kala lumay Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa howlwadeenada warbaahinta qaranka waxa uu uga mahadceliyay doorka ay ka qaateen doorashada isagoo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaan halkan isugu nimid madaxdi wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo ay ku jiraan agaasimihii guud ee wasaaradda, maareeyihii tiyaatarka qaranka, agaasimiyaashii waaxyaha oo dhan dhamaantood qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo maamulka iyo qorsheynta iyo dalxiiska iyo mid walba waxa ugu weynaan halkan ugu yeeray warbaahinta qaranka iyo hoggaanka waabari waxa weeye mahadcelin, dhiirigelin iyo dardargelin. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo shaqadii la yaabka lahayd ee ay qabteen maalmihii doorashada oo ahaa maalmihii ugu cuslaa ee dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka gudahiisa iyo dibadiisa ay indhaha ku hayeen warbaahinta qaranka waxay qaadatay doorkii ugu weynaa ee looga baahnaa warbaahin, waxaana suurta geliyay howlwadeenada, farsamayaqaanada, mas'uuliyiinta, agaasimayaasha, shaqaalaha dhammaan iyo madaxda wasaaradda isku duuban. Intii nidaa daawanaysay TV-ga qaranka SNTV waxa arkayseen inuu guri kasta oo Soomaaliyeed iyo moobil kasta oo qof Soomaali hayo inuu hortiina yaalay. Wax fududna ma yahayn, mana yahay wax iska yimi, waxay ahayd shaqo iyo dadaal la bixiyay. Mahadcelintaas aan maanta ugu yeeray madaxda wasaaradda. Waxaan sameynay skoor cusub ama halbeeg aan hore loo sameyn warbaahinta Soomaalida oo dhan. 420,000 oo qof baa markii intii doorashada socotay comment ama faallo ka bixiyay SNTV page-ka doorashada ka socotay. Weligeed taariikhda ma dhicin. 420,000 oo qof inay qoraal qoraan oo page-ka ku qoraan. Shaqadaas runtii shaqo weyn bay ahayd. Waxa daawaday doorashadii ilaa 2 million oo qof ayaa daawaday maalintii iyo habeenkii doorashada socotay. YouTube-ka waxa ka daawaday intaas 1 million oo kale. Waxa naga qaatay wax alla waxa warbaahin dalka gudihiisa iyo dibadiisa joogtaan oo anagu siinay. Mainstream-ka aanu siinay. inay warka naga qaataan. Shaqadaas oo dhan waxay ahayd shaqo ay wasaaraddu qabatay oo ay ku amaanan yihiin howlwadeenada iyo madaxda wasaaraddu. Ilaa iyo 2 habeennimo 7 subaxnimo ay shaqada galeen, ilaa 2 habeennimo way taagnaayeen iyagoo aan daqiiqadna sanin. Shaqaalaha wasaaraddu hadday xarunta joogaan iyo hadday goobta doorashada joogaanba. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ku wadaagno bahda fanka iyo suugaanta waabiri oo iyaguna door shariifa ka qaatay dirdirgelinta iyo qabsoomidda doorashada iyo dhiirigelinta, iyagana waa ku ammaanaya. Saakana way hadleen oo waxay ka hadlayeen bogaadinta dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub. Waxaan runtii rabaa oo kale halkan fursadan uga faa'iidaysto, inkastoo aan hore hambalyadii u qaadinay, inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u ducayno maanta waxa ugu weyn u baahan yahay madaxweynuhu waa duco in Ilaahay uu fududeeyo xilka iyo waajibaadkiisa dastuuriga, kana dhigo madaxweyne ka dhabeeya himilooyinkiisii
iyo balan qaadiyadiisi ilaahayna ku garab galo inaguna ka wasaarad ahaan sidii caadadeenu ahayd waxaanu nahay dambaalsidihii qaranka inaynu qaadno dambaalka dowladda oo aynu sida ciidamada qalabka sidee ay qoriga ugu hubaysan yihiin aynu inaguna mikrofoonada inagoo ugu hubaysan dadweynaha aynu gaadhsiino waxqabadka dowladda iyo shaqada dowladda iyo qorshaha dowladda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu noqono qaran maanta halka uu taagan yahay hore uga sii mara maalin walba maalinta ka dambeysa oo tis qaada oo barwaaqooda. Waxaynu dowladda cusub ka rajaynaynaa nabad, midnimo iyo horumar. Waxaan mar kale rabaa inaan ku soo noqdo wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda oo aan leeyahay aada iyo aada baa u mahadsan tihiin, aada iyo aada baa u mahadsan tihiin guuleysta waxaad tihiin ciidamada ku hubaysan mikrofoonada ee qalabka sida ee Soomaaliya. Waa hagaag haatanna gaalkacyo. Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud marka loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka ku dhaqan gaalkacyo waxay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa barakaat baasaran magaca waxa la yiraahdaa Maxamed Cabdullaahi. Idinkana waxa weeye ama sitiin hadii aragtidooda ka hadlo waxa ay isbeddel cusub madaxweynaha la doortay madaxweynaha baarlamaanka doortay waxaan kan yiraahdaa anigu aragtida ka hadlo anigu horta ma taageersanayo Xasan Sheekh Maxamuud waayo qof waxa hore aan arkay buu ahaa oo qof ugu cusub ma ahan wajiga hore aan soo arkay buu ahaa qof badan wuxuu yahay wuxuu gudo iyo wuxuu soo sameeyay waa og yahay hase ahaatee dekolay waxaan kan yiraahdaa waxay garanaysaa inuu isku carraabiyaa deenikaas waxa weeye baarlamaanka ma doortay waana la doortay aragtida waxay noqotay mar waxay noqonaysaa si loo doortay in aan u raaco waayo wadanka asaga madaxweynaha ka ah ilaa kuray marka marka dadka madaxweyne yeeshay madaxweynaha noqday khasab qosol aan aragtay aan u aanta aragtay aan u leeyahay anu mana taageersanay ninka taageersan farmaajo ahaa qasa haatay asaga madaxweynaha waxaan ku dhaqsanaa la doortay masiibkii aan ku guureeyay waxaan rajaynayaa marka guuriyo baraare kulli de sidoo kale isku bedelo waa laga yaabaa qof is bedel kara oo wax dhaban kara isbedel dhaba wixii hore waxa la leeyahay ka waanto waxa isla laymo wixii hore lagu yaqaanay waxa la leeyahay ka gudub maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha cusub marka ay soo maxaa u baaqayaa wixii lagu bartay oo lagu yaqaanay wax ka bedel wax cusub oo dadku wixii saan oo la rabo oo dadku ay ku jeclaadaan sida waxaan abla farmaajo kale waxa weeye laymo dadka laas ma shaqada dadka laas shaqada oo aad ka samayn kara samayn kara idinku aad ma santiin aad ma santiin waxaan idin sheegayaa bismillaahir rahmaanir rahiim halkaan anagu mawaadin reebadlaana waxaan idin soo jeedinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh wadanka uu qabsaday dawladda ku nool oo wax garadka askarta ku nool oo wax garadka ah inay si mujtamacu ay u qabaabaan ay inqilaab u sameeyaan oo inqilaabkoodaas aanu ku diirsano baanu rabnaa adba maasan waa tahay daawadayaal waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Galkaayo oo ka warramaysa oo ka warramaya aragtisa ku aadan madaxweynaha cusub ee yeelatay Soomaaliya ugu horeey ku soo dhawaa warbaahinta dal jiraad oo ku bilaabaya magacaaga assalaamu calaykum waraxmatullaahi magacaygu waa maxamed cabdi faarax anigu kaga hadlayaa fikirkayga dawladda cusub oo dhalatay waxa weeye horta Soomaaliya isbeddel baa loo baahan yahay madaxweynaha ku soo yimaadana waxaa looga baahan yahay Soomaaliya isbeddel cusub inuu ku soo hordhiyo maadaama Soomaaliya ku jirta abaaro waxtiyaab badan ay soo martay dhibaatooyin badan ay soo martay maanta wuxuu dalku wuxuu baahan yahay madaxweyne samata bixiya ee ummada shacabkana wuxuu qabta sidaan dhibaatada haysta looga saaro ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee qabsaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad baan soo dhaweeyay hadana fikri ku noo shacabku noo magaalada Galkacyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan ku baaqayaa in ummada Soomaaliyeed ay waxa weeye madaxweynuhu ki mideyn laa uu noqdo ummadiisana ay u saban tahay midnimo looga danaya ummada Soomaaliyeed kan u dambeeyay raasacsar ilaa raasgabooni waxaa looga danayaa mideyn ummada Soomaaliyeed asaga ayay sugeysaa asaga ayay matay wax qabad baa looga fadhiyaa in ummadu wax qabad waxbarasho dhinac kasta waxaa looga doonayaa ummada Soomaaliyeed maxamed ninkii aad Xasan Sheekh Maxamuud inay ummada Soomaaliye u sinnaan iyo cadaalad ilaa raasacsar ilaa raasgabooni ummadana u sinnaato wax qabad baa looga fadhiyaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Soomaaliya anigu waxa sidimaayo Soomaali baanay waxaan ka codsanayaa sidii farmaajo uu xilka u difaacay dalka iyo diinta dalka inuu difaaco oo madaxweynuhu shalay hadduu qaldamay waxaan ugu baahan
محمد فارح وعاسول وين اسبد الكعصب دولد عاشق محمود هذا وصول وين هنا وحال رمنا فرفرعوني وحقبت الودق وحقبته سد ومهينه روح وقبتي وسير روح وقبته ودلاله وموجي وحقبت وراسن اسبد الوراسن سيد الشعب كم تغنى وتاجران وحقبت كسينا الله أمانه يا رجينا يا إن شاء الله دلنا نتدينا جوا قال كعيا وحتى جيرنا مذهبنا عصب عشق محمود وحلو تاجيرنا اسبدلك يا ديمقراطية دا عصب يا هو تاجيرنا أنا معنا هاجري جامعات نيجي جري يغاني برشلونة سلول الله غبو أوكي ما هو باقي سمعنا ما هو باقي يا همبليو فرحات يبو قادين قاعد محمود علي هدان كان نفكر كيجا وحنا لا يهرب ماشى استور شذا كان عادي دور شهر يا حلال هرتم ماهر مركوري الصومال الحكومة ما راح هل حرار ونريد حلال مرش حلا يا حس الشيخ محمود أنا قوم تاجر سنين دتك الصومال وين بوا حلا قبا الصومال أنا ما تاجر سنين تاجر الصومال يا لكم إيمان مرش تاجر وحكومة دناش الشيء مركا حلا يا محمد عبد الله فرماشو بيش أوه حجارسيه كل جارسين ما يصيره أنت يلا هل كهاتري هل كهل جوي ما دو كل حكومة در مسبان وصله وعنو فكر هذا كله كل حكومة در ماية بيش يديم هقول علي مالنا هاي آدي آد بعون سلام يا دوينا الصومالية وحنو باقي يا دينو سلمش أي وسوق جارسي دوت العصب ويسون ديم هقول علي ما أنت وحنو غيي قاتك والصوف حد دربوا والصوف صحوي يلا المريكة والمغز قلبت حوية دربوا إذا ما كنا يا بيري سيد اللوجا برتيب دربوا حاسس شخور رقبة مركا هدي على هلا يا إسلام تاعي ما شاء دولت وحشو قارسي نيو دي بحق كل حق دربي بقول وسلام يا ما بشون تقول رقم مقالة كالكايو لما بنشوفين تقول رقم مقالة كالكايو مع سلام يا مع سلام يا دلتشر وسلام يا بقول كيو بقول أركت إذا مركان كديب تو إسبدل دونك إسبدل كيا هذا سوماليا بقول كيو بقول أنا وملا عينها في ماشان تاجر سنين سامنا بالشدة كده كان مقالة كالكايو نية شاب يا قلبي شاب أذ بدن وأقولي أنا قدن كنا سامين بجد مركا أوكي قلبي شاب كاي نية شاب كهذا الشيء سيداد وقول له هاي سوا صوب وها وايو ترتم بجدري وترتم يجي اللي ما نعوذني يجي حويات مركا إيه كده حوي قلبي شاب كاسوا صوب قلبي شاب كاسحو وها كل يدي ودريمي كرتايو دي إن كموس إيمانين ده شعب كموس إيمانه وحكومة ميت إن حلبان هذا السياسة ده سياسة اللي ما يشوف واحد لفرقشان كرماع وكل واني لسقوط تجاي هذا ما صدق محمد اسمان عود وشوفوا ما قالوا قال كعيب مركو رسمه عن سلام يا إذا عدر هذه وقال كعيب شغاله هذا بقى مرك حكتها أنا قلت شباب يسؤال اللي ويديي أركتي إذا كوأدن مدحونا عصب حسن الشيخ محمود حسن الشيخ محمود أرتا تذكر الصوماليات كم هو عصبة وأنا أول شغدي صلا صار كي ومدحونا كسر نقدر كا وحن وارقنا إن ما أنت صوماليا حن كيلو قبي يهرو مرك اللي ربي إن يديبوا قد عضي بأننا وارقنا وأيو وحن ما أنت أن يكسن إني هرو مر يهيكس ونكسن يدولة نمو بأن يكسن إني شنتي سنة محا عبد الله فرماشو ودلك حكومي هم بانو لحين يقب عن وسلين هاي دولدها هكلا دولدها دونك وحوي واد اما كور مري كرتان اما واد هيكسن كرتان ما نسل لكن ما انت وحان وارقنا إنه وحوي هنك يجي هوس بورد عاي حسن الشيخ محمود حسن الشيخ محمود هنك يجي مركي لو دورتي هوس بورد عاي سور انت يبغل كي يبغل هوس بورد عاي وحان لنا مركا هدود وحكب الدليو وعميش هذا والله وقف ليا لكن sidii aanu ku naqaanay iyo sidii hore aanu ugu baranay iyo sidii hore aanu ugu baranay waxa weeye waxa ahayd in hanka yagi maanta hoos u dhacay oo waxa weeye aanu weynay himiladii aanu filanaynay xildhibaanada soo doortay
ogeyna waxaan leenahay siday ku yimaadeen waa la ogyahay hal xaraani waxa la yiri xalaal ma dhasho waxa weeye waxay ku yimaadeen dad waxa weeye dad khaasi watay oo iyagu waxa weeye ay dadka ka soo kala soo dhaxbaxeen oo masiir umadeed iyo mustaqbal umadeed iyo dowladnimada midna waxa weeye aan ka turjumeen baa ahaayeen marka waan salaamayaa raadiyo galkacyo sare aad baa maasanta aad baa maasanta hayda wadayaal waa mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Galkaayo oo naga waramaya aragtidiisa ku aadan madaxweynaha cusub ee yeelatay Soomaaliya guurin kusoo dhow warbaahintaada ku bilaabaya magacaaga gudana galaya aragtidaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga oo ah cadnaan yuusuf cabdi oona ka yimid waddanka sacuudiya carabiya oo halkan u yimid inuu doorashada ka qayb galo run ahaantii waan u mahadcelinayaa madaxweynaha la doortay oo cusub xasan sheekh maxamuud insha allah waxaan rajaynayaa farmaajo intuu dalku u soo qabtay waxtarku u soo qabtay inuu mid ka sii wanaagsan kana sii qurxoon insha allah inuu dalku u qabto insha allah biidnillaahi alkariim maxaa u baqaysaa marka madaxweynaha cusub ee soomaaliya madaxweynaha hore mise madaxweynaha hadda kan hadda taladahayo waxaan aniga aan nugu digayaa aan ugu baaqayaa aan u sheegayaa waddada uu farmaajo uu inoo hayay iyo xilku farmaajo inoo hayay iyo ammaankii iyo nabadii iyo maxaa la yihahdaasi iyo insha allah inuu dib inoogu soo laabto madaxda waxaan ahay gudoomiyaha bashaashleyda gobolka mudug waxaan rabaa aragtidayda ku wajahan isbeddelka inaan ka hadlo madaxweynaha cusub aad baan u soo dhoweynaynaa xasan sheekh waa madaxweynaha dalka soomaaliya kii horena waa u hambalyeynaynaa madaxweynihii dalka soomaaliya waa sagootinaynaa marka waxaan leenahay soo dhowow xasan sheekh waxaanu doonaynaa siyaasaddiisii hore oo lagu bartay inuu wax ka beddelo maanta masiirka dalka isaga haya maanta waxa weeyaan annagu codkayga kumaanaan dooran waxaa doortay 329 qof 300 oo shacabka matalaysay marka waxaan leenahay 300 baa ku dooratay dadkii maanta madaxweynaha u tahay siyaasaddaadii hore beddelo lagugu bartay waxaa lagugu bartay waxyaabo badan halkan kaama dhaleecayn karna madaxweynaha tahay waa ku ognahay ma garatay marka madaxweyne siyaasaddaadii hore beddel intaasaan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne ku bilaabaya magacaaga gudana galaya fikirkaaga ku aadan aragtida madaxweynaha cusub waan dhowahay walaale magacayga waa sacdiyo sacdiyo ka waran madaxweynaha cusub oo loo magacaabay dalka madaxweynaha soomaaliya maasha allah maasha allah waa taageersanahay xasan sheekh maxamuud waxaa leeyahay soomaali maxamed meel walba joogta waxaan jeclahay inaad hal mid ka dhigtid madaxweynihii soomaali meel kasta joogta isku keena allah kaa dhigaa leeyahay xilka lagu magacaabina mid ka soo bixi kara allah kaa dhigo waxaan dhihi lahaa madaxweyne waxaan dhihi lahaa horta ka hadlo madaxweyne hadda la doortay xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud horta muwaadi weye waana sharixi karaa calafka saa u galay inuu madaxweyne noqdo anugu maxaa cabdullahi farmaasha watay shacabka soomaaliyeedna dee maxaa cabdullahi farmaasha watay mar haddiina laga guuleystay qadar kuqabsatay iyo qadar alla waa lagu qaataa baa lii mar haddii macnaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud soo baxay waa u hambalyeynaynaa sidii howl ahaana deen wax ka badanaan jecla oo isbeddel dhab ah u muuqda oo mataqaana ummadda soomaaliyeed wax ka badan ah oo kolo sidii maxaa cabdullahi farmaajo ma noqonayo macnaha sidii loo jeclaa macnaha inuusan noqonayn baa filaya laakiin inuu isbeddel dhaba la yimaadaan filaya haddii alami oo maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha cusub ee loo magacaabay soomaaliya inuu macnaha dalka sidii uga lahaa wax ka bedelo oo mataqaana doorasho qof fiicooda dalka geliyo oo mataqaana xerada si dhowr goorba hadda xerada afsiyoon lagu laabtay oo mataqaana oo doorasho qof mataqaana doorasho dadban loo dhaqaaqay laakiin doorasho qof fiicooda inuu hadda ka shaqeeyaan jecla oo mataqaana sidu ahaa wax ka bedelo waan aad baan cusub oo la doortay madaxweynaha cusub oo la doortay hambalya oran mayno soona dhaweyn mayno madaxweynahan ugu cusubna ma ahan madaxweyne awal waxqabadkiisan aan aragnay awalna nala joogay waxaase iga sii daran ninka dani la yidhaahdo haddaan reer budland tihiin waxaan idiin sheegayaa hadduu dani soo galo kasoo dego budland kasoo dego oo ayna wax ka qabanin budlanti la arki jiray oo shacabkeeda la arki jiray maahidin waxaan kaleto idin
idin sheegaya waxaan kala taa idin sheegaya dadku wax garab iyo odayaal iyo beel dhaqameed wax la weydiiyey bay lahaan jireen nin taag xirtay oo 10 sano ka hor baahar ugu dambeysay waddanka ugu dambeysay oo meelaha casiir ku cabayay oo xildhibaan lagu sheegayo oo waxna weydiinaysaan inaad naga daysaan baa rabnaa haddii doorasho la qabanayaan bidlaana ka dhacda meel kale ka dhacdee waxaanu rabnaa waxgaradka magaalo walba inta tibaan dawriyaa waxgarad inta tira waxgaradkana socotaan oo waxgaradka wax weydiisaan nimanka teega qaba wax la weydiinayaa nagala daayo haddiina naga dayna soomaahan soomaaliya soomaaliya noqon mayso waligeedna burburkaaya dhibaatahaasa ku jiraysaa madaxweynaha cusub marka maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha cusub waxaan ugu baaqayaa iska noolow annaga kale waxba nooguma taalida iska noolow kaliya waxaad naga ilaalisaa yaana gaalkacyo ka qaxin waa hagaag Anas Cabdirashiid Bashiir oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata dalka dibaddiisa gaar ahaan magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda oo daljir la hadlay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhalinyarada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan dowladda isla markaana ay meel iska dhigaan nin jecleysi qadka taleefoonka ee Kampala ayuu igu waramay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu magacaygu waa Anas Awl jooga magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii doorashada waddankeena ka dhacday runtii waxa ay doorasho xor iyo xalaal ah oo daahfuran adduunka oo dhan u jeedaan si toos ah ummad Soomaali u la socotay wax lagu farxayna ahayd in waddankeenu mar walba ay siyaaso kale uga dhacayso doorasho loo wada dhan yahay dhammaan goryaashii baarlamaanka maamul goboleedadii iyo dhammaan beesha caalamka ay joogto wax lagu farxay ahayd waana soo dhaweeyna haddana dhalinyarada Soomaaliyeed waana u hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya 4 sano soo socota mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa gartay sidaan ognahay waqti badan ayaa doorashadani ay qaadatay in la qabto ugu dambeyn waa la qabtay oo waxa markala dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud bal heerarkii ay soo martay iyo heerka maanta dalku uu taagan yahay runtii Cabdinaasir aad iyo aad ayaa mahadsan tahay siisanka runtii doorashadu ku socotay iyo processku wuxuu ahaa process runtii muddo dheer soo socday laga soo bilaabay 17 September shiiska meelo tiro badan buu soo maray marba meel buu soo joogay aniga ra'yigayga waxay la tahay inay tahay runtii si aad iyo aad u waafaqsan sharciga iyo constitution-ka iyo heshiiska inay ku dhacday baarlamaanka Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibteen sidii sharciga iyo dastuurka ahayd waxaan is oran karaa waa doorasho free and fair ah oo qaab ku dhacday qurux badan ummad Soomaaliyeed ku wada qanacday si ay u joogtaan dunida u soo hambalyeysay si sharaf lena isbeddel halkaa uga dhacay waa gartay marka la eego dhanka dimuqraadiyadda talaabo noocee ah horey loo qaadaad isleeda runtii dhanka dimuqraadiyadda hadii laga fiiriyo horta Soomaaliya marka la fiiriyo Afrika dhan waxaa la oran karaa waa hooyada dimuqraadiyadda marka Afrika la fiiriyo waayo madaxweynihii ugu horreeyay Aadan Cabdul Cusmaan ee Soomaaliyeed xilku wuxuu ku wareejiyay si sharaf ah oo nabada wuxuu ku wareejiyay doorashada dhacday waa laga guuleystay madaxweynihii ugu horreeyay Afrika xil fadhi ku daadan si dimuqraadiyad la ku wareejiyo waa horta scorekaas runtii waa dignity aan dheernahay dhammaan Afrika odan iyo sharaf annaga noo gaara madaxdeenna horti waxaa la oran karaa saas oo kale arintaas u perfect gareeyeen oo waxa weeye horay u sii socsiyeen waxa ognahay madaxweynaha hadda xilka qabtay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ka mid ah madaxdii dalkan soo gaamisay ku aan soo oran karo waa uu sharafta badan yahay inuu wax aan caadi ahayn inuu ka dhigay doorashadii 2017 looga guuleystay madaxweynaha uu xalay xilka oo guuleystay oo siyaaso kale isagu mataqaana xilka uu wareejiyay uu gacmo qaaday runtii waxaan isna meesha ka maqnay madaxweynaha hore dalka Shariif Sheikh Axmed isagana siyaaso kale inuu si wada jira ay u gacmo qaadeen ay dhahay madaxweynaha soo dhawow ay u sheegay in la shaqeynayaan adduunka dhagga tusaale cad ka muujiyay marka dhankaas dimuqraadiyadda la fiiriyo runtii waxaan isleeyahay cid noogu horeysa ma jidho doorashadii dhacday doorasho adduunka dhan ku farxay bay ahayd waxyaabo badan oo boonboonan iyo mataqaanaa siyaasada badan iyo marba process ay soo madhay iyo mataqaanaa waa iska jireen challenges badan oo doorashada ka dhex dhacaya markasta laakiin mar walba cabsima jiray inaysa doorasho dhacayna mar walba waa la waayay inaa doorasho dhacayso laakiin waxaa la diidanaa ama la isku haystay doorashadu qaabka u dhacaysa macnaha iyo qaabkii macnaha noqon doonto qaabkiina wuxuu noqon qaab la isku waafaqay wasaaraha isagana aad iyo aad wuxuu mudan yahay in loo mahadceliyo mudane maxaa Xuseen Roble ummad Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogto wasaar waa u mahadnaqeen shaqo aad iyo aad u baaxad weyn buu qaatay mas-uuliyad buu tun ka saartay
si sharaf leh shaqeysa oo soo baxay madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo saas oo kale dalku wuxuu soo gaashay doorasho fiican meel lagu qanco wadanka keenay ilaa stage ugu dambeysa wuxuu ku qanacay in doorashadii looga adkaaday sidii ayuuna madaxweyne ku qaaday uguna hambaliyay ballanqaad inuu la shaqeynayo waana wax laga filanayo marka taasina waa waxqabad weyn weyn waa gartay maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah oo kamid ah aqoonyahanada haddan dalka wax u baranaysa dalka dibaddiisana joogta maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada soomaaliyeed ku dhegaysanaysa dhalinyarada soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa meel kastoo ay joogaan dalkeena soomaaliya sia ognahay 75% waa dhalinyaro waxaa ugu badan oo wadankeena hadda jooga waa dhalinyaro waxaa runti looga baahayaa inay dhalinyaradu ka fakaraan mustaqbalka oo dambe inay isgarabsadaan inay gobolaysi iska daayaan inay kulligood qaranimada soomaaliya sida wax ugu qaban lahaa ugu qabtaan aysan ilaawin sol iyo dadaalkooda 13-ka sol iyo meesha waddanka soo gaarsiiyeen ayagoo ka dhaqaala yar ka yar ka hanti yar runtii caqabado badan ay jiraan masena ay waddankeena xaaladii aragtay oga samata bixiyeen ilaa soomaaliya ay qaran noqoto israacday runtii dhalinyarada waxaa u furan fursado aada iyo aada u badan oo waddanka ay ku hogaamin karaan dhalinyarada soomaaliyeed waxaan kula daarayaa meel kastoo ay joogaan inay madaxweyne hadda jooga la shaqeeyaan ay runtii noqdaan dad isku duuban ay si xeel dheer u fahmaan xaalada dalka ayse ku milmin siyaasadda ay mar walba jeclaadaan wadaniyadda waddankooda ilaashadaan keliya professionkeeda inuu usan noqon iyo professionkooda iyo shaqadooda aysan noqon siyaasada ay keliya ka shaqeeyaan arrimaha bulshada waxbarashada mataqaanaa iyo dhammaan howlaha kale caafimaadka warbaahinta ay dhan walba ay noqdaan dad quality leh oo qualified kuwa waxay ka shaqeynayaan laakiin dhalinyaradu aysan keliya siyaasiyiin noqon aysan social media ku mashquulin runtii in laga daawaabaan rajeynaya 4 sano u dambeysay waxaan aada iyo aada u arkeen in shaqada ugu badan facebook iyo twitter space iyo meel kasta wax lagu qoray dhalinyaradu ay kaysa ay tahay dhaleeceen iyo ceebeen madax hore cidii hore soo shaqeysay waxaa la leeyahay mahadsanidiin way soo shaqeeyeen dalka xaalada ay kasoo shaqeeyeen qofkii hadda shaqeynaya saasoo kale waxaa la leeyahay mahadsan allah kula garab galo qof kastoo bani aadamna wax uu saxaa wuxuuna khaldaa compareka mar walba la sameynaya waa inuu dhanka negativeka noqone positiveka lagu taaga dhalinyaraduna ay arrinta horseed ka noqoto wahgaab haatanna jaaliyadda soomaaliyeed ee columbus ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaan halkan hambalyo iyo bogaadeen uga dirahayaa madaxweynaheena ruuxiga maxaan ku yidhahday sharafta badan mar kale soo noqo baan leenahay waad soo noqotay hore u soco guulayso adiga iyo tiimkaaguba ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa barbashbash iyo barwaaqo iyo midkii salka dhigtay inuu ilaahay kaa dhigo ilaahay taasaanu weydiisanaynaa marka labaad soo dhowow maanan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow kalgacayl ku soo dhowow niyad wanaagsan oo furan ku soo dhowow xasanow xadkii insha allah ummadda dhan inay daraaddaa xadkii u wada tagto ilaahay ha qadaro soo maad garan waxaan kaa codsanaynaa dadka xabsiyada ku xirxiran dadka dulman inaad hoos u eegto iyo xayndaabka noo hor yaalla inaad naga hor wareejiso lambarkow dadkana inaad u cadaalad fasho shalay wixii kaa qaldamay haddii shalay xoogaa yare dhaliila lagugu sameeyana oo lagaa tirsadayna inaad xeladhale ka noqoto ummadda saa u hurgufto waxaa laala wixii maxaan kuri cayayaanana iska buufiso dadka hareerahaaga joogo kugu xayndaabana waa inaad si fiican ula xisaabtantaa bis again insha allah bidmillaahi kareem waana soo soconaa waabaad ku duqowna meeshaani magaciigu waa ifraax waxaana jaaliyadda ku dhaqan waddanka norway khaasatan oslo madaxweynaha cusub waxaan leeyahay hambalyo madaxweynihii hore shaqada ka tagana waxaan leeyahay adigana shaqo wacan madaxweyne xasan sheekh waxaan leeyahay mar labaad noo soo laabo waa ku tabnay soo dhowaaw khayrkaaga allahna soo xujiyo shacabka soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa madaxweyne keliya wax ma taree waa inaan la shaqaynaa dal iyo dabad boon far noqonaa waa maasanta xasanad waxaan aada iyo aadaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaheennii hore ee dib ugu soo noqday ee xasan sheekh alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad baanu kuula rabnay meeshaa ka sii wad biidnillaahi kariim sheekadu madaxweynaha sheekadu kuguma cusba madaxweynenimadu kuguma cusba dowladda hadda taabo gashayna waxbaad ka soo dhistay haddana meeshii iyo meel ka sii fiican baanu maxaan dhahaa kula rabnaa oo inaad maaragtay ay soomaali dhammaanteed baad sare u qaado shanta soomaaliyeed aad midayso maxaan dhahaa dadka xabsiyada ku jira ee awalba meelaha laga soo waxaynahay aad
iyo dadka dal iyo dibadba jooga aad ma aragtay isu wada keento shantii Soomaalida gacmaha la isqabsado aad iyo aad baan ku taageersanahay horay u soco guuleysto ilaahay idankeeda xilka aad qaaday haddana ku soo noqotayna ilaahay kula garab galo lacag la'aan aad uga dhigi doonto marka taasan rajaynayaa isbeddel inuu dhacaan rajaynayaa qabiilka inuu dhamaadaan rajaynayaa magacaygu waa naciimo caseer ka bootoy magac laga maskiin maahan bismillaahi raxmaani raxiim salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anagu ku hadlaya magaca jaalayda norway magacaynu la yiraahdo faysal xasan cabdulla faysal leere waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliyeed ee ku guuleystay codka aqlabadii ahay waxaan kaloo sidoo kale u tahniyadeynayaa madaxweynihii laga guuleystay ee aqbaray in laga guuleystay waxaan kaloo hambalyeynayaa guddoonka labada aqal sida quruuxda badneed ay u agaasimeen doorashada maaragtay iyadoona wax dhibaato ka dhicin ay noogu dhameeyeen hambalyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay sidii sharafta lahayd oo ay ku dhammaatay doorashadii madaxtinimada soomaaliya dowladdii hore iyo dowladdan cusubba waa u hambalyeynaynaa dowladdii hore shaqadii wanaagsaneed ee soo qabatana waa uga hambalyeynaynaa dowladdan cusubna aad ayaan ugu faraxsanna haddaan reer norwaynahay sababta oo ah farxadda goonida waxay sii tahay madaxweyne khibrad leh ayaa maaragtay xukunkii dib ugu soo laabtay marka waxaa noo muuqday ifafaalo fiican iyo in bulshadii soomaaliyeed ee maanta ay hore u soconaysana taasina way noo muuqatay xasan sheekh waxaan leenahay madaxweyneheena qaaligaa soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow ilaahayna kula garab galo xukunkan xaaladiisa ay culus tahay ilaahay kula garab galo kulliba khibrad kugu filanna waa leedahay waxaan ku leenahay hambalyo bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina wanabiyina maxamed waxaan u rajaynaynaa dowladda cusub madaxweynaha cusub insha allahu biidni illahi alkariim inay dalka iyo dadka iyo diinta intaba u turaan ay wax u qabtaan hambalyo madaxweyne xasan sheekh iyo tiimka uu soo socdo waa inuu tiim fiican oo soomaaliyeed oo rajada soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka u naxaya waa inuu soo celiyaa annaguna waan taageersannahay waana la shaqaynaynaa wabillaahi towfiiq waa hagaag haatana jigjiga beeldaad jecali beeldaad salaad oo ka mid ah isimada dhaqanka soomaaliyeed gaar ahaan isimada puntland ayaa lagu soo dhaweeyey caasimada dowlad deegaanka ee magaalada jigjiga khudbado kala duwan ayaana laga jeediyey soo dhaweynta beeldaad jecali beeldaad salaad assalaamu calaa rasuulillaah sallallahu calayhi wasalam waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay beeldaad jecali beeldaad salaad waan abti u nahay inuu maanta uu nagu soo booqdo caasimada dowladda deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga beeldaajo waxaan ku leenahay soo dhowow waa dalkaagii iyo dadkaagii gacmo furan ku soo dhowow waa ku soo dhoweyneynaa shacab iyo dowladd waa kugu soo dhoweyneynaa dalkaagii baad ka timid dalkaagii baad u timid aad iyo aad baan kugu soo dhoweyneynaa hadallada iyo way noo dambayn doonaan iyo wadahadallada iyo shirarka iyo soo dhoweyntu beeldaajo waxaan leenahay soo dhowow waa xaflad soo dhoweyn ah hadal badan kuma baahna waxaana soo dhoweyneynaa beeldaajo cali beeldaajo salaad oo inooga yimid deegaankeenna labaad ee puntland yimidna deegaankiisii labaad isaguna waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada jigjiga ku soo dhowow deegaankii soomaalida ku soo dhowow abtiyaasha anugu xagga kalaan marayaa xagga adeerkaan marayaa anugu anuu xaggaasaan ahay insha allah abtiyaashay uu garaadka hormood ka yahayna waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay abti beeldaajiye soo dhowow run ahaantii ilaahay jalla wacalaa abtinimada nasiib buu ilaahay ku bixiyaa ilaahay wuxuu ku siiyey nasiib baan ku leeyahay dad abtinimo jecel oo ubadkooda jecel ayuu ilaahay ku siiyey beeldaaji kusoo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga kusoo dhowow ku soo dhowow magaalada jigjiga caasimada dowlad deegaanka soomaalida jigjiga run ahaantii garaadka hormuudu yahay iyo guud ahaan beelweynta halkan degan taariikh bay u leeyihiin soo dhoweynta in dadka soomaaliyeed guud ahaan ay soo dhoweeyaan oo lagu soo hirto mid maanta bilaabanaysa ma aha waa mid ay dhaxal u leeyihiin sida taariikhda soomaalida ku qoran oo cad marka kusoo dhowow magaaladaada jigjiga
hadii la qaato run ahaantii oo farxad aan la soo koobi karin. Waxaa kale oo aan aada uga mahadnaqayaa abtiyaashay sida qiimaha badan ay ii soo dhoweeyeen oo ay meelo fogfog iigu yimaadeen iina soo galbiyeen. waxaa kale oo aan idinka mahadcelinayaa abtiyaal xalfadan aadka u ballaaran oo aad iigu soo dhoweynaysaan. waxaan idin leeyahay abtiyaal, allaah idinka abaalmariyo waxaad tihiin abtiyaal jira oo wiil aad abti u tihiin, agtiina ku dheeshoon maayo. waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan si gaar aan uga mahadceliyo abtigay garaad kumeeye, garaad maxamed, garaad dool, garaad wiilwaal oo run ahaantii abti isoo garab istaagay xalfadan qiimaha badan leh iyo soo dhoweynteeda qeyb weyn ka lahaa. waad mahadsan tahay abti, allah ku xafido aakhiriya adduunba. run ahaantii waa runtiino waxaan imin dalkaygii, waxaan imin meeshay xudunteedu ay ku aasan tahay ee magaalada Jigjiga. abtiyaashay ayaan dhex imay. waad ogsoontihiin oo abtiyaashay waa dadka ugu magaca dheer geyiga Soomaalida. ahaantii ma ahan garaadku mid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kaliya u ah, ee beelaha uu yahay way ballaaran tahay Jubbaland iyo Soomaalida Kenya degta intaba wuxuu u yahay maaragtay garaadkii. waxaad ogsoontihiin annaga haddaanu nahay reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba, markuu dhib nagu dhaco inuu garaadku aada nooga damqado uu noo yimaado, waxaad u dambaysay arrintii ka dhacday gobolka Sool inay ahayd baan jeclahay buuhooda agteeda, oo run ahaantii dad walaala ah, beelo walaala ah isku dagaaleen, ninka dhexda u xirtay oo run ahaantii meeshii yimi oo gurmad keenay oo kala dhex galay oo weliba magtii isugu raadin lahaa uu galay waa abtigay garaad kulmiye. waxaan leenahay abti, ilaahay ha kaa abaalmariyo. abtiyada baan kusoo dhoweynaya, ehelkaa baan kusoo dhoweynaya, deegaankii Soomaalida oo dhan baan kusoo dhoweynaya. waxaan ku leenahay soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii baad u timid, Jigjigana kusoo dhowow. miisaanka xasanaadkaana allah idinku daro. dhalinyaradii reerka ee isqabanqaabisay ee soo dhoweysay beeldaajahan, iyagana waxaan leeyahay meeshaad ka soo saarteen allah tuka badan idinkubiliyo. guud ahaanna waa intaas barnaamijka caweysanaya caawiya Daljir. barnaamijkani waa Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinayay dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhuludu Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, qaybo ka mid ah Soomaaliland, idaacadaha Bawadaatina sida Soomaali American Radio KLY mujada 107.7 FM dalkaas Mareykanka, raadiyo Jariibina degmada Jariibina, raadiyo Xarfo degmada Xarfo, aaladihiina buraa bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo stream lefo caalamka oo dhan aad nagala socoteen. barnaamijkan barnaamijka xigantiin ku kulmi doona saaxiibayaal waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo caweys wanaagsan.